guddidii dhinaca ka rarnayd ee magaalada Muqdisho imaatinkeeda Hargeysa ma waxay ka dhigan tahay talaabo qaranka ka soo horjeeda sidee ayaa loo soo dhaweeyay ayse la kulmi doonaan oo kala hadli doonaan danaha garsoorka ka fogaa ay halkan u yimaadeen maxay uga dhigan tahay Soomaaliland in ay yimaadaan odayaal Muqdisho laga soo diray oo ay dabada ka riixayaan siyaasiyinta ka soo horjeeda jiritaankeeda iyo midnimadeeda maxay se tahay sababta ay u ogolaatay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi warbixinteenan ayaynu ku qodobaynaynaa guddi dhinac ka raran oo ay siyaasiyiin ka soo horjeeda jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland dabada ka riixayaan ayaa dhowaan waxa ay yimaadeen bariga Sool halkaasi oo ay in muddo la mushaaxayeen garaadada ka soo horjeeda Soomaaliland iyaga oo magaalada Garoowe ka soo degay arrimaha garsoorka ka fog ee guddida tan lagu arkayna waxa koow ka ahaa sheedka soo eegitaanka fariisimada ciidanka qalabka sidaa oo ay garaadadu tusayeen iyo sida oo kale hadallo iska hor imanaya in ay warbaahinta marayeen kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen annagu siyaasiyiin ma nihin siyaasaddana kuma jirno iyada oo ay dabada ka riixayaan siyaasiyiin dan gaarali waxa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool la isku hayaana waa siyaasad iyadoo oo markii horeba si weyn looga shakisanaa hase yeeshee hadalkaasi markii uu afkooda ka soo baxay ayaanay si rasmi ah uga bixin garsoornimadii qodobada si aynu warbixinteenan ku faalaynaynaa waa imaatinka Hargeysa ee guddida tani muxuu ka dhigan yahay dad badan ayaa si khaldan uga faallooday iyaga oo u jeeda shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland inay iska horkeenaan waana isla kuwa ka soo horjeeda midnimada iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland hase yeeshee waxa aynu ku horeynaynaa sababta ay u ogolaatay xukuumadda Soomaaliland imaatinkooda waxa ay muujinaysaa daacadnimada iyo dadaalka ay ku bixinayso xukuumaddu sidii loo soo afjari lahaa xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyadoo xulufada bariga Soolna ka dhigaysa waa loo gogol badiyaa si caalamkuna uu ula arko ujeedka ay leeyihiin iyadoo og inaanay xal nabadgelyo ka keenayn oo aabay dhinac ka raran yihiin garsoorkana si weyn uga fog yihiin ayaa waxa ay xukuumaddu dooratay iyadoo ka duuleysa siyaasadda nabadgelyada ee magaalada Laascaanood inaanay hadhow ku waramin guddidayadii dhexdhexaadinta ahayd ee xalka iyo nabadgelyada ka waday xaaladda halkani ka taagan ayaa xukuumaddu ka soo horjeesatay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysana cid aan ogolaansho ka haysan xukuumadda ma iman karto oo cid waliba way ogtahay guddida tan ayaa waxaa qaabilay guddidii u xil saarnayd xaaladda magaalada Laascaanood ee madax dhaqameedka ahayd maadaama ay iyaguna madax dhaqameed yihiin horena u sheegeen in aanay siyaasad ka garnaqayn kuna jirin inkasta oo waxa la isku hayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay siyaasad tahay buunbuuninta iyo tiifiyada Soomaaliland ayaa loo diiday maadaama oo aanay garsoor ahayn waxa ay u socdaana ay dan gaaran yihiin oo siyaasiyiin qaranimada Soomaaliland ka soo horjeeda dabada ka riixayaan sida oo kalena waxa ay la kulmi doonaan madax dhaqameedka oo danta ay leeyihiin kala hadli doonaan kadibna waxay dib ugu noqon doonaan halkii ay ka yimaadeen lama filayo inay la kulmaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland sida ila wareedyada hordhaca ah ay sheegayaan hase yeeshee waxa go'aan ka gaari doona oo aanba bixin doona guddida dhexdhexaadinta ee Soomaaliland iska soo dhexushay oo deegaankasti uu ka dhex muuqdo wixii warar ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.